wuxuu ahaa dadkii sanadkan bilowgoodii dagaal aanan filayn igu soo qaaday. Safiya Tusmo, waxaa la weydiiyey su'aalo aad u fara badan kadib markii la dumiyey gurigeedii. Su'aalahaasi oo qaarna ay ku garnaqsanaysay, qaarna ay xaalada guud kaga hadlaysay. Barnaamij wuxuu ahaa in badan la wada sugayey oo la yiri barnaamij 2 sano la diyaarinayay ayuu ahaa, in badanna ay ka mirmiraysay Safiya. Barnaamijkaas markii dadka la yiri 2 sano la diyaariyey, aad bay ula yaabeen. Waa ninkii yiri oo kale koob shaah yaan 2 sano cabay, koob shaah yaan 2 sano cabay. Marka maskaxiyan markii laga shaqeysiyey maskaxdeed yaa la ogaan karaa. Barnaamijkeena guud maanta wuxuu ku saabsan yahay Safiya Tusmo iyo waxyaabaha ay ka aaminsan tahay ictiraafka Somaliland. Kaasi aan ku hadli doonaa. Koob shaah baan 2 sano cabayey, waxaa loola jeeday ama barnaamijkan 2 sano ayuu qaatay diyaarintiisa. Aan kala qaadno, koob shaah baan 2 sano cabayey waxa weeye 5:55 markay maraysaa hadii koob shaah lagu soo dhigo oo sanadkii 2011-ka aad ku jirtay, adoo shaaha cabay haddii 6 saac ku dhacdo oo 2012-ka ee gasho, koobkii shaaha 2 sano cabaysay. Taasi waa halkaas. Barnaamijkan diyaarintiisa 2 sano ayuu kala galay. Marka Safiya, su'aal waxaa la weydiiyey ah ka waran, haddii gacantaada la geliyo maanta ictiraafka Somaliland oo la yiraahdo ictiraafka wakaase ree Somaliland ama si ama u diid, maxaa samayn lahayd? Arrin gobonnimo ah ayay samaysay oo qof kasta oo garanayo muxuu ahaa qaanuunka dowliga uu samayn lahaa. Taasi oo ah inay Safiya tiri waan siin lahaa. Bal maxay ka tiri ila dhegeyso. Intaasi keliya waxaa weeye waa oraxdeedii ahaa waan siin lahaa ictiraaf haddii gacantiida la gelin lahaa. Dad badan baa horta wax badan iskaga khaldan yihiin. Somaliland gooni u istaageeda dhib ama deef, Soomaali maxaa ugu jira? Marka xaqiiqda laga hadlo, Soomaali inay mid wada ahaato oo hal meel kasoo wada jeesato, 5 Soomaali way fiican tahay, laakiin ma la helayo, ma la helayo. Waayo NFD waa tagtay oo Kenya ka arrimiso, Kirilka Sharaad Ethiopia ka arrimiso, Jabuuti wataas mataa dowladda madaxa bannaan. Waay marka caqabad keliya ay u noqotay Somaliland, caqabada keliya maxay u noqotay Somaliland? Marka hadday mataqaanaye dadka halkaasi degan iyo shacabkaasi ay goob tirsanayeen leeyihiinna, waxaa na lagu dhameeyey na lagu dhibay xukunkii militariga ahaa iyo weliba dowladdii koonfur kasoo jeeday. Haddii lagu dhibaateeyey, maxaa inoo diiday inaan dhahno war ictiraaf doonta, annagana aan la raadinno? Wax diiday ma laha, balse wax gal bay noo noqonaysaa in iyaga laftooda ay dowlad ay helaan, annagana nabadgelya iyo koonfur helaysaa. Waayo iyagaa mataqaanaa ka qayb qaadeen nabadgelyadaada. Tusaale u dhow waan ku siinayaa. Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, maxaa dhacay? Dadkii Soomaaliyeed waxay miicin bideen dhulkii 5 Soomaali ahaa qiibo ka mida oo markaa nabadgelyo lagu turmayey, yay miicin bideen sida NFD ay mataqaanaa imaadeen, iyo weliba Kirilka oo iyagana ay tageen qaxooti ku ahaayeen, iyo Jabuuti oo iyada lafteeda dad badan oo Soomaaliyeed ay u qaxeen ayna joogeen, ilaa haddana ay ku nool yihiin ay joogaan. Marka dadkaas iyaga ee marka halkaasi ku sugnaa, ma dhibaatay marka ay ahayd inay halkaasi ay qaataan qaynuunka asaga ah, mise faa'iiday mataqaanaa ay tahtay? Faa'iiday tahtay, waayo haddii la isaga burburi lahaa dhammaan 5 Soomaaliyeed, bal ka waran xagee loo cirsan lahaa? Ma jiri lahayn. Marka waddamadan khaliijka walaalteed intay leegihiin, marka hore hal mid bay wada ahaan jireen, kadib waa kan laga dhigay imaaradaha yararka Kuwait, muxuu ahaa Imaaraadka, Qatar, muxuu ahaa Urdun, dakarka kuwa kale, Sacuudi Carabiya.
دمان توب هدي مد هال هاي رعبة هالجاري اللي هقول لكن هدي سد عن وهذا سيد إيه النفط هذا واحد ده بكم تجرو ويا ويا ولا شيران ويا ولا الله ويا أما كان ولا ولا الله ساسو كري سمير لان هدي مان تا إذا النفط هذا حرن ما ده إذا الله سيجو ليه هذا حرب تهين اعتراف كينان الله سيجو إذا النفط هذا كم مرمان سماري كم مرمان سماري بس إذا رادين لها النفط هذا إن سماريا إيه راديان وحلا بسان وحلا هجيان إذا ما جيان هذا فيري إذا ماذا عمي صار يجوا سماريا وحد دولة بلام بيك جوجان جوجان ديك جوجان برون ديك جوجان كينيا ديك جوجان يو هذا مكان جيبوتي مكان لقى هذا مكان وهذا ماذا عمي صار تايك جوجت سماريا وحي كجدو أنت هاي وهذا ماذا كلا ولا فقوقا تذكره ونقص الدولين بالله إيه وما تعلمنا بدير عليه لكن كل جيبوت وحال يري هيل ولا عال ولال إيسو هيلي ولال إيسو هيلي ومحاسو مالان إيدي دي ماكي إن هيل ولال أيضا إيه نقطو ها إيدي دي ما جرتو إذا لفتا هيل ولال كان سكامي تامر ماركا صفيو أرنتا وحيكوسو قبل قبل يسوي تري هدي اللي يقلي جاريه قعانت وان سين لها وايو دي وحان أوه هاي وحي إيه تريان إيه وحي صومالي أو تريان من قرانا يا مكا يضي ساس دراد ديد مكا إن أن سيو أنو حربتهن يا متغناي أنا يا آد إي آد إي وفيع وأنا صدا أفق صور سوماليات وأمين سني هيوي الحقيقة ممكن لها الله لكن سي من أغادة وحاجر تسياسة قود وكاد حيسا داد كم مدح دا حلك هيو داد كم مدح دا حلك هيو حفالتا كاد حيات جلا أو داد كشعب كها إيسا شغا كلهن dadka shacabka meel joogaan ay ku fur jeeday waqooyi jeegaan waa dad walaal ah waa dad wax wada qanaway laakiin dadkan siyaasadda ku jiro iyaga waxa jira xifaaltan gooniyo ka dhaxay taasi oo u saamaxeynin marka in muxuu ahaa Soomaaliya ictiraaf ka dhaysho konfurna ma taqaan iyadana waxayna ay raasato suurta gal ma aha waayo iyaga caqabad ku ah oo ku taagan way ogyihiin in ma taqaan Soomaaliya haday gooni u istaagto la fasaxo إني ما تغناي فإذا أطهي سماريوين أدم هدي ما تغناي إن وصل نقطنا وقصنا نقطة كفرنا إذا أي فائدة تهل لا بدو أسكم فائدة ليه مرنا ما تغنا وحلو دي ذكره ملا ماكو حر جينا يا داو ضيال ما كسر جوتان إن برنامج كعسى أسدي سن لو كنت بنتون صفينا وحنلاقي عن تايدة قط كم عن تاي keep going أدنى سنتين